ورسجل مارتي ما آخر كده واقعي من نما جبتين هذا ورسجل واحد هاي دول كلهم بدلهم باكتلسا أنت كأرجامنا سويمان لام باكتلسا وسويمان لام بحوي هاي ستين هذا من غير رسا بيل شو سوينا هذا أنا مايو سويمان أرجامو سويمان لام باكتلسا من غير رسا يدا كتلسا يدا وحوي حلقو ودي يدا كتلسا لولك كسرت حد دكمان دكان هنا لا صغر حتى مركب بيت لقى صار لا صغر سويمان لام باين كتلسا يدا شوفت عيدك شوف أنا قاعد أذكرك إنا عن لقال بليلا وقلت له بقول سديت طبرو وهو يقول له إنا عن لقال محي عن لقال بليلا وقلت له بقول سديت طبرو صدق على صدق شو صدق قال يوديني كابوس ما جرسا وأنا قاعد أذكرك وأنا سعيد ورجال قاسنا قلت له بقول سديت طبوي ما جرسا لا صغر سديت شو سمعنا يدا وهو لا صغر شوفت عشرة أنا أنك هني ووحى استوى رجال كي لكن سينا ذي رمال أنه وهو يقول تشن ورسجل هذا لكن سوبر سكر واحنا بدلان برن لاسخوري وحوي برن ماشي ليا نهار هذا افتمو الى يعلبو وحوي دوكاس ولا قعدي الى حنقرول وحوي غرا ديغانكا بدلان بي كسو بخين بدلان با لو قعدي مغرسا بدلان عاشور تقات بدلان عاشور سيان لكن دغمه لاسخوري الى ان ادير بدلان عاشور كما قادو ما اخر واحد عيد كل عاشور كقاده ما جرتو نيكا جوغا وحوي ان اني ان ادير كي وي إنا وحوينا السعودي وسقى برصابك قوتة بقول سديت ثمان إنا عينو قال إيراد قوتة بقول سديت وسبان لنا شوكتو عينا كصوت قالوا تكلم عشت عينو قال كرتا عين أنت كرتا من ما شوكتو وأنا جينا ذيك أي مقرصة يلا شوكتا يلا سديت وكي حتى ما يلا قوتة بالديس مقرصة أبسلوت مركا إنا ذي دوت خوين بيرل شوك موكتة خوف على بين وادو هلا ينور تكالو موكتة مقرصة لا صغير سبان لنا بقى كتلة يلا شوكتا ولا شوكتا وانا سعود وانا مك مقرصة سكرا يلا شوك يلا كيري يلا كتلية مقرصة marka inaad qofku bilaaka wuxuu rabo uu sheeg kara moqto uu faali kara meeshan wax weey tiktok baa leeyahay wax wax weey baraa bulshada ku jira tv ka dil laga soo heli karo qofku wuxuu rabo maakhir uu ka hadli kara wuxuu rabo uu tiga laakiin wax maakhir ayaa inaad ma jirto wax maakhir la ilaada oo dhulka ka shaqeysa ma jirto laakiin sala waa la soo qaada kara waa loo dubaaldi kara tiktok waa la keri kara waa loo maakhir maana laakiin maakhir meel ka shaqeyso iyo ciidan ay leedahay iyo degmey ka shaqeyso iyo tuulay ka shaqeysa midna ma jirto dadku waa bid inta wax weey waa bidlan bidlan baa dhulka talisa warsiga la daray hadaan baad wax isku darsan anagoo doonaa inaan dhul baantir waa tolkayo shalay waa u dagaalanay wax weeye waa u tagnay waa u dagaalanay waa tolkayo waa maaray waa u taagarsanay hadaan wax isku dasareyno inaan wax weeye halka intaan shinaa wax isku dasareyno bulaan ka bixinaa inaad wax weeye hadda dhalinyaro wax weeye warsagal wax weeye maakhir billah balaa wax weeydiisa su'aal kale hada weeydiisa war maakhir xagee ka shaqaysaa ciidan keebay leedahay magaalada ka shaqaysaa dhulki qaybna Soomaaliland baa cashuur ka qaada qaybna budlaan baa ka qaada gobolki Saraag magaalada markaas wuxuu ku sheekeyaa in halkan maakhir بوكش شكري عنا ما خربوطة عقل واحد رواقف بلاك ما إيج دوا إيج إيج سومالي لان لويهين أنا بخوش شيء ولي قدنا سومالي لان لويه هاي بود لان لويه هاي لبادة دينعبة إن أهاين أو لبادة بالتشال تجارينين سومالي محمد وجيس كافر يقول سؤال إيه سؤال بكود يا شلون رأيو ها عرقابو ورسجل يجيو ودر بيخبيرن ودكت تي فيك وانا صعطة ودر بيخبيرن ودكت ودر بينقدر مكرر ساعة markaasuu nin hadda reerkii soo wadanayay oo tiktok tu yimaado buu xukunay maakhir baarayo hadda aad yarkii meesha ka tagay ceer gaaw waa reer gaaw reerkii si oo dhan waa nuboogaysaa waa reer gaaw dadku waa ka taqaan waxa garanaysaa reerkii si oo dhan xisbiga waa ka tirsan yahay waxa weey wadani ceer gaaw ku jira waxa dhan wadani maana markaasuu uu kaan sheegaya maakhir buu kaaga sheegay xukunayay nin reer baaqiraaday buu kulayay maana marka aqliga moqta ورسجل جعير قابلت جرا واحدين وداني بارنا وداني بارو عضين أنا بينهم حسب وداني معناه هذا رمر كسوح وكاكش كريا ما آخر يوم حرب إنه بلان كاره هذو ولا جيت هيركوس حلو بان بلان كميرا وسير كميرا وهو إس سي وهو كما مر كسوح حرب إنه ما آخر كاكش كيو عقل جسليم كوه حلو بهية أنا ما تقدر ويل مر كاره هاي سمعنا هذا تاني كده تكرار هايو ده هنا ده دك مدة أنا واحد وهو يوحى كتر ساعة سمعنا وقت ساعة واسع واقرية ila derkay wax kaliya usaga ciidda ka haysta sadda gaari oo tigdi ka waaysta ina aan lugaal balaya guutada 118 Soomaaliland wey usaga la soo raaysta cid uu geey karta iyo cid wax weey ma taqana bara saabka siilaya u soo magacaabay ku wax weey u soo magacaabay wax weey waa ina Saudi nin walba oo og yahay ma garataa hifiga qarqalka laga tuday meel walba oo og yahay
مقرصة الله صغير سقى هذا وسقى كتلية عدو وتي كرتا عدو أركرتا وحوي بهركي من متين مقرصة ده سقى لوجيه لكن سإن هذا أنو برضن مركان وحوي هرب برضه من واحد أو برضن سيدات حلبان وقولت دكان عبد الله رايح صباح نيكو واحد حلبان وبرضه ماي برضن سيدات حلبان وقولت دكان رايح صباح مركا بدلنا وسير كل عبا إيه فدي إن هذا كيا وسير كوحوي مرتي وحوي وسير كعيارهنا وإيه فدي يوسير كحيلهم بأكله مقرصة marka nin doodi kara oo meel uu ka doodi kara oo qadiyad Soomaaliland ka doodi kara mid buldan ka doodi mid si ka doodi kara shalay ninki ugu horeeyo SC ka soo dagaalamay ku soo dhaawacmay reerkiga ah marka dadku wax loo beenaa in ruuta laga wada hadlo moogta ninka hadaladii saldanadii ودي تشيرين إن عقل حلك هاي أي الله ما جاها سجى جي يركن صدق هي سكاشت قبل كسنة يركن بيسجى عيد ماذا بهي سنة شيء بس والله قرنا يا مسجى شاف بال لو رجع رده والله يقعنا مس مركز تبع حلك بقر يحول نقطة ما في ليا مركز ورك ده وقت تبع الله يشجعه إن صدق هي سكاشنا يسجى هي سنة شيء قبل كسنة ير بريج أوردن يسجى له هي سنة شيء waagi horo doorta iyadoon xitaa dhulka shisheba la gaad wasangari Soomaaliland wala chaal shigaray jireen een buldan ugu jireen xagga way ku jireen Soomaali intay ka soo qaataan waxa ay xaq u leeyihiin ay halkooda leeyma jireen ma arkaysid ciday waxay suuq haystaan iyo ciday is haystaan siyaasadooda say dhinacooda kaga jiraan marka wax riisana oo keenaya maaragtay in maanta kulay wax riisana oo keenaya dema jiro inaad sharo maro inaad ma maqsha inaad radiyo anigu markaan macnaa wartigariga reerka leeyahay reerka ugu badan maray reerka bidlaana wax lagu waydiyo Soomaaliland wax lagu wiilaa Ciidan shalay siilaayo rag la soo reerkeena ba kamid aha oo dadku dhawaalay reerki la soo reerkeena siilaayo general tusbax loo awl waxay buldan waagi dambe ku soo goostay afur ragi saraakiish ku dhintay kubida magaraasa marka ragi siraayo madaxtooyada kula heshiyay hubka siiyay wax way xilalka ugu badan hada anigu maanta markan heerka kaliyo maanta markan xil dhiban Soomaaliland markii la yado dadka horgalada anigu horgalada waqanay guurtiga Soomaaliland wax way sinemaan gaal walow yiri gaal halagadaayo wax way ku xigeenkiisa waaniga inaad ka timo jira magaraasa ciidan jilin maayirbana magaraasa maayirbana wasiir ku xigeenka maaliyadda inaad dhimaadir baanahay magaraasa marka inaad hadana dadka waxaan oo qaanaa dadka iska shaqatay reer maanta wax weyn ma ka Soomaaliland reerka ugu xil badan maahay hadana reerka kaliya oo la jaajir galayo Soomaaliland la jaajir galaya in Xamid 2019kii baranniki ka soo saaray xabada 2019kii dagaalka baran in Xamid waa ninki barasaabka oo uu leeyahay yaa baran loo soo magacaabay inaad reerka weey waa ninki 2019kii dagaalka dhacay baran budaan oo ka soo saaray waa ninka inaad reerka laxmiyo magaraasa dadka dhawaa loo yeeyay magaraasa marka qofku inaad arday wuxuu rabo uu iska sheegi kara moogta wax weey ma taqarafaan iyo fararaq iyo moogta waxan uu sheegi kara laakiin qofku wax loo baahanyahay anigu waa 2019 muuse bixiga hadda sheegi barasaabka baran buu soo magacaabay budlaan baa iga hortimi budlaan dhaw ka saaray hadana wax weey budlaan dara hadda maanta wax weey budlaan inaad maanta waa weeshi dagaal dhacay oo maartay wixii dhacay hadana maanta wiil waxa budlaan maaga doontaa siyaasadda ma dhinacaagana wad ka cunaysaa ha siyaasadda way absolute ha marka siyaasadda la leeyahay nin qalin baa ku qosta inaad waxaan anigu waxanahay nin meel kasta ka doodi kara Soomaaliland la doodi kara Puntland la doodi kara wax kasta Puntland ah dhin Soomaaliland ah waayo deegaan wax laga weydiyo Soomaaliland mid baan ku dhahay ninkaaga mid baan ku dhahay waxaad noo cadeysay in dadkan adigu aad ahay saldanadoodii aad tahay oo nin meel walba ka habadrida kara oo magaranaysa aan ku koobnayn dadkana oo wada arkay inay dadkaagi yihiin oo taariikh iyo haday noqoto fac iyo saldanad iyo waxaan ba dadkaagi baad u aragtaa meeshii doonaan magaci doonaan hal la baxaan waa wax loo baahan yahay waa dhaqan loo baahan yahay in magaranaysa dhaqanka noocaas oo kale la dhirigeliyo dadku ay israacaan wixii israaci kara wixii istiidi kara hadii ma tiistiidaan baray suu marayaan waa dhaqan aad u wanaagsan ma fiicna waa in la baabiyaa dhaqanka ah ama magaranaysa meel la isku oodo amma magaranaysa isir nacayb oo kale la isku yiriido waxaasina aanay wax fiican ahayn dadkuna ninkaadi waa warsigeli shalay soo buu ka dagaalamay maatana cargaab u joogaa baruu ka dagaalamay hadduu doono baruu joogaa maata
dadku xidid balay waan isnalay moogta in dadka la caayo qabiilada la caayo waa khalad weeye waxa jira aniga day seediga inaad waa nin wax weeye mataqana een habar wala oo wax weeye mataqana wax weeye gabeelay degan moogta waa seediga ruma fureedhi baanahay tiktok iga daawada fureedhi baan amerika bu jooga magaraas saaxib baanahay maalka uu soo waca moogta magaraas marka qofka bilaabka waa inuu wixiiriyo xitaa hadaa kaftamaysid waa inaa wixiirisid waayo seediga maanta hadda aniga seediga maanta daawanaya hadaan reerkiisa ku dhooqaysto caayo dee inaada sharafii maaha magaraasa qofka bilaabka waxa loo baahan yahay inaa wixiirisid dadku waa la isdhalay ani hadda maanta dadka caayo oo dhooqaysto dee gabdhaha halka abtigu aayo habar yar soo buusay isbacuur abtigu ruu ay daday dhashay baatigu ugu furay dhaydaa halka ay daawada haddaan reer dhan iska caayo afla gaadayo dee sharafii maaha inaad magaraasdee sharaf maaha qofka bilaaka moogta wan waxeeriyo moogta nimahaas laasqurayo aada baad u mahadsantahay nin balaadhan baa tahay oo sadaladii kasoo jeeda oo waayo aragoo wax fahmi kara waxa weeye baasha siyaasadduna waxa weeye kor laga goosto mooyaane in hoos lagu dhadhaco ma haboona marka aada iyo aada baad u mahadsantahay waad inoo soo dhigdhigtay qolka tobankiisa inaynu ku noqonaa qurux badan oo xaggii tobanka dib u jaleecno marka soo dhowow ma dhegaystow ma dhegaystow weliba mar horo inoo yimi inaga tegey qaada adiga laftaada ninkaaba sii sigrit way soo dhowow ma dhegaystowasalaamu calaykum waa ka dhacay inay biiso yar noqdina we ya kama ku socdo oo dee weli ma tobankiiba haysaanin reer khaatumo suldan iya suldan dadka hoos kusoo qoraya waxaynaan garanayno abaaxtar xun oo khaniis iyo wax lamid a guryo fiican kumay soo korin marka dadka noocaasa looma joogaka doodayo lama waa laska la ignoor garaya xataa lagama odhiga haddayn la arkay dhegaystacajiid iyo af xakama iyo guuleed iyo raggaasi way dhunteen ugu dhegaysanayaan way dhuumanayaawaxaaweydiina waxaa tahay new puntland dee dagaalkii goota cadde ka dhacay way awood ugu badan bay lahayd hadday ciidan noqoto hadday dhaqaale noqoto hadday isgarabtaag noqoto dagaalkii wuu dhammaaday meeshii waxaa kasoo baxay s s c wax la yidhaahdo puntland dagaalkii ay somaaliland la gashay ma faa'iiday ka gaadhay mise khasaaray ka gaadhay siyaasad ahaan yaa waa la falaqayn doonaa dahablow taas laftigeeda su-aasha lakiin anu in yar baan rabin ka idhahdo khaatumo arrimaheeda kolle de waa u puntland waa su-aashaa hadaan kuma horeeyaba hadalkeed ka fahmi doontaa an waxaan qabaa puntland waxay ka joogtaa faa'iido waana kuu sheegi doonaa sababta warda niyo weyn dee soomaaliya haddan anigu awalba dooday waxay ahaan jireen khaatumo meel labama socoto xaqda marka laga hadlo reer khaatumo waxay raalli ahaada dee dooda ahaan ma idin maraysa imugto waa khasba in laga hadlaa anigu fikirkayga sidaan qabo weli horta soomaaliya habeen ma hadan ka yidhi soomaaliya saddex bay u qaybsan tahay
وعمار كده ملك كلو قلوا وين لقوا فلقينا ضوطي ذهبي كذا ما واحد ضوطي ما واحد ضوطي إيه صحيح لقاها اليوم صحيح والله تكو ضايع إذا ما بنطلع إذا جاينا تفريم مكتئ دقيقة قلوا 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 وعمار لقاها يا شو بالله بنطلع خاتم بنطلع لقاها يا ولو خاتم يقال والله قاعد بدل أنا بدل كاي سامو كرت إن مركاني وير سلام ريو حبيب ما هنكن كل دوم حديري وني الصومالي صدق حبيب قيس أنت وقلا جون قصده قول الفدرال كل جن أو داروس كه هي قول أنا عطيسين لكن دود دود اللي قف فهمه أنت بس سنترال اللي تذكر أوبه هي وري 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 مقدشو هدي سنترال هو أنا ذكر وقوي كفر يقول تاسع أنت بس لكن هذا سدود دود هو دي مقدشي هتلاقيه هتلاقيه هو إسكع عدا هاي هن خاتمه أنا قو حتى سوي قو مقالة وحلي لبلا كل دورسي وحلي نيو قبل كسنة قو إسكوب الله خاليا هذا ربطان ما مقبله قبل كسنة قلك خاليا يسول سولي سنة مقبله سولي سنة قلك خاليا سولي سنة كده كل دميهين حتى قبل قبل يدك ملا خالي لي قبل يبر لك خالي مركي هذا من دك بدو قبل يبر لك ولا قبل قبل يبر ما هي ستان تمر خايك وحيك اسمه قمر يسول Somali new federal beqati federal ka qati waxa weey waa laba gobol iyo wixii ka badan ay ku saleysan yahay hatta gobol gobol lama oodan gobol gobol hatta lama oodan hatta adiga gobol gobol loodan laha mala waa de meel may garanaysaa dublan deeda lama markaa dublan lama mido ay khatuma lama mido ku qasban tahay jo saddexaad ma haysto ila rubo wareegsan waa real ay inay Soomaali la raacdo iyo inay dublan raacdo labada wax kama dhaxayaan period labadaas dastuurka Soomaaliya ba saadigaaya labada mid baa raay kartaa mid dhanow ay dib wax way degmooyin gobolkii Soomaaliya ku dhalma haystaan sanaag dul baahan marka la degmo kuma leey tuulay ku degayeen hatta hadii dul baahantii la isku tara qaad iyo sawir sangeli iyo dul baahantaa hadii la isku dalay maamul goboleed ma buuxinayaan oo ma haystaan gobol dhameystir qolna gobol dhameystir ma haysto qol kasta gobol ka dhacay ka wadataa hadii gobolaynta Soomaaliya wax laga bedelayo ma sheegin لكن سعيد هاي حتى حتى يسكون بيران لبدود حتى ما بقولك ما بيحنيان إلا وين أروح الله تقول له في عنا مكتئ تلا بعض ورسنجلي والله كم ورسنجلي مشهور تيجي وربوسا سيدنا عليه بلو يوم ما قانه اللي بنادو قبل كسر سارم با ما أنت كون قاديم بالله سبحانه سبحانه يستعيا ما يا لا ربما ولا تسمع مكتئ ما كان هير بدل هير خاتمه خط واحد في الأيام this time إن أنا يكسر نقوله سومنا وعندك تاني لكن كان اسكو خوب بدا حق بدلان بدلان marka ay dahab loo halka iyadu ka joogtay faa'iido wax weeyaan khaatumo Soomaaliland say tabay ugu soo gooyeen meel kale khaatumo ma ayso no mar wad si ka taho meereysto ugu dambeyn wax bidla ma dhex fariisana sawar ka doontaan way halka dagaal xunba ka dhacay ehliyo daad u qirbin goorta dagaalka laga soo bogsanay waa istaagay the long time baa laga qaadato laakiin at this time this ku socoto haddu xasso haddu xasso la bedelo oo nin kale siyaasad kale la yimaado oo day iska maqli walaal inuu degmooyinkii naasaan maartay idin ku halka iyo halka jooga degmadii degmooyinkii halka ku jooga laascaanood iyo buu xuldiina jooga dema sheegin laakiin intu xasan jooga waxaan u baahday xasan uu soo noqonaya oo dawo uu salaad xisaabtiisi dastuurkiina la lahaa qaadu wax ugu jiraa waxba kaba jireen heer khaato marka at this time waxa ku qasbayeen inay bilaa kula qaybsataa talada ugu jeebin taqana laba sano la yiri gaabiyo xilli dambe isoo gaabiyo isoo gaabiyo laba sano ba la yiri fadhiya halka horta qolka nin xaq oo fadhiya misaal ahaan heer isma waxa uu nin loo fadhinay warado ka yar gaabiyo wal fadhiya somal way waan soo laba niga baa soo marayow laba sano ba la yiri waa haysataan laba sanadoodo ay gaar u tagna kartaa labada sanood markii dhamaadaan khaatuma billaah bigelay saamu subaylan bigelay marka waxa laga ma isla kale billaahdu taasi kis ka soo xadmaniyo oo soo celi waay leo lama ka hareer khaatuma soo dhawaynaya soo dhawaada warwaan islaam nabaantina khayrt allah marana wa salaam inaadir horta wax meesha lagu hayaa waan falaqeyn iyo raayi weeyaan haye waal dad anuu heer khaatuma ah dhe waal eg walaal heer khaatuma ah ha landere sida marka laba qodob inaan fahanno horta waa muhiim qodobka koobaad horta Soomaali waa federal bay qaadatay madama marka ay federal qaadatay dastuurkeedu wixii lagu qoray wax badan baa hadda laga bedelay waagii hore laba gobol iyo barab ahayd wuxuu hadda maraya tuule haday rabto inay dowlad federal ka hoos tagto
si dunida ka jirta wadamada federaalka ah oo maaragtay ay u sanahayn hatta state ama province u sanahayn in horta waxa way uu shaqeynayo qodobkaas waa mid mid labaad qolada dhahaysay ee hadda SSC iyo Puntland ee maaragtay laba maamul ma noqon karaan ee way noqonayaan walaalle waana meesha uu socoto wayna noo dhamaanaysa insha Allah hadii la haydo ayada oo degan marka een waxba waxa weeyaan dadku rabitaankooda muhiim ah markaasna laba istiidii noqdaan waa muhiim walaal uun kartaa maayo waa caadi idinku gabagabeyn laha aha maayo waa ku seenayaaba een senatorkii wuu hadlay oo wuxuu yiri een khaatumana maamul ma noqon karto maakhirna maamul ma noqon karto waa sida hadalka uu dhigayso garaadkiina wuu ka daba hadlay oo de isaguna een hadii dowladda Soomaaliya nala meereysato dhul kale aan iska qabanayna anagu intaan nala meereysano baan dhul kale iska gelayna waxa yirnaan mayno een arinta een reer khaatumana waa lagu tacsiyeeynaya hadalka uu sheegay een senatorku marka runtii een de isma qabanayaan hadalka senatorku uu yiri iyo hadalka maadaama ninkaasi ni siyaasi yahay uu xeelada gunteeda og yahay waxa meesha yaalla og yahay hal qabiilna uu leeyahay haddii ay yidhaahdaan maamul goboleed baan anagu hal qabiil oo ah noqonayna ma suurtagelayso oo wixii waxa la rabaa in ay dadkii dad kala duwan ay noqdaan bal hadallada se isu waafaqayaan ma senatorku ma wuxuu ka dhawaajiyey wax garaadku daboolka saarayay oo dhalinyarada iyo shacabku isagu waa nin weyno waayo araga ma wuxuu og yahay ayuu dubo ku dhuftay oo wixii buu dee shaaca ka qaad daboolka ka qaaday oo garaadku qarinayay oo lahaa dee khaatuma mar unbay dee socon doontahay iska suga ayuu senatorku u quuskooyo yiri bahashu haddaan saa loo dhigin wax kale kuma soconayso bal arrimahaas isay isu qabanayaan walaala sorry waan ka xumaa inaan maarta dad ka soo hormaro haddaan ka jawaaba arrintaas wax kale ma ahan senatorku dhiirigelin buu waday dhulkan sool iyo sanaagna inay isteed noqdaan waa geed kama go-aan waa arrin la isla qaatay keliya maadaama aysan reer sanaag maaragtay qayb ka mid ah aysan weli maaragtay kasoo qaybgelin maaragtay SSC khaatmo waa halka meesha uu rabo maaragtay in lagu maaragtay dhiirigeliyo oo meeshii maaragtay laga soo maaragtay saaro maamul jira absolutely weli mana kaligood maahan waxa u sii furan dadka sanaag degan oo dhan u furan yihiin sool inta xataa hadda ka maqan waa u furan yihiin deen Soomaalidu meel ma kala jirto halkaas uu in state laga soo saaro muhiim marka wasan gali baa la sugayaa inay soo galaan khaatuma oo khaatuma noqdaan waaw khaatuma khasmaa magaca waa la bedeli karaa laakiin halka state uu ka soo baxaa muhiim ah wasan gali kaliya xataa ma saaq baa kamid ah gabooya kamid ah waxa weeyaan qabiilo badan awro mara qabiilo badan kamid ah okay reasonka wasan gali uu iimaanayaan ama khaatuma uga mid noqonayaan maxay tahay marka ma ii sheegi kartaa ha waa hal pointi maadaama maaragtay wadankii de federaal uu qaatay dadku waxay rabaan community walba cid ma tashay rabaan inay u fadhiyo miiska maaragtay Soomaaliya ee wada xajoodka marka waa iska su'aal sahlan oo halkaasi dadka laga wada muuqda muhiim ah wax qaybsi mid siyaasadeed iyo mid awoodeed in mid awoodeed intaba ma garato nimani kana xitaa oo baahan meeshii si deegaamadiisa waa degan yahay waxa riisan ah oo isagu deegaamadiisa u yahay cid ban kula biiray isagoo haddeerba laba maamulba la challenge gareynaya waxa riisan ah oo isagu haddeerto oo u yahay kanan raacaya maxay tahay isaga ma ishee ku shego hadaba ay ku shego hadaba maxay ikhay ninka meesha ay wax qabsana aniga ninka dhubahanta in arkay aan qaybsano wal hadalka aniga ma ogolayn.
هذا كميو قشوار ما يدري سيدنا سان ويدي كان سؤال شدي هذا ريسن كان دوغي يري مخاي تاي قولدان عرب كما كو دفتي قولدان ورسغري اي هلكا سي دغين بودلان باي لا تشالنج غريان قيبت سومالان لديكت سومالان بلا تشالنج غريان هاي جواب كراوا سواشا ودي سوا ما كتو كراوا ني كان سكا جواب يا ور هي غرمايه واري اني ما كتو جواب جاوي ما يادي كوما غراني بري كادي واي walaalay jawaabteeda waa waa jawaab sahlan insha Allah maray een horta deegaanku markii horeba een markii lagu leeyahay hadda SSC khaatmo een goboladeeda iyo Senaag intuba dadkii shalay wax ka dhistay bay ahaayeen 98 ki Puntland ma eeg maantana ayaga go'aansaday way go'aansadeen hadda wax dhiban ma lahan inay goboladaan Puntland ka tirsan iyo kuwan oo ka tirsanaba hadda ay isteed noqdaan degayso eeg bay hortay degayso eeg khaato khaal qolada khaatoba iyo Somaliland dagaal kale fugeeyay iyaga waa waa ognahay taas waan garan karnaa een laakiin waxaan ku dhig qoladani deegaanbadoodii labada dhinacba way la challenge kareen Puntland gacan bay kula jiraan xagana gacan bay kula jiraan labadaba deen wax caqabada ay ku qabaan ma jirto wax ay iskaga hor yimaadeen ma jirto wax dagaal oo dhaxmareen ma jirto een adigu waxa leedahay labadaba ka soo baxo aniga isoo ra marka sidee suuragal u noqon kartaa taas adigu waxa ugu yeelisa maxaad ugu yeelay marka adigu od ku wada ee waa fahmay su'aashaa horta niyo mid aad leedahay in qolaan dagaal bay galeen shalom marayo kuwan buu way kula galeen waxid hadda ka hadlay ma jirto deegaanka hadlaya waa ogahay deegaankan ka hadlaya deegaankaada Senaag waa deegaanka waxa uu yeelay firkooda soolka dagaalamay walaalahaayeen wax hadda kala fahmay heel iyo walaaltinimay walaalku waa ku gurman kara heel uu ku siin kara dhaqaale uu ku siin kara en laakiin en deegaamada aad degan tahay iyo dhulka aad adigu degan tahay ba waxaan aanu ka dhigaynaa waxaan aad ku jirtay ba waa ruwaayada waxaan ka bax oo wax kala la sameeynaa waxaan ka baxo ruwaayadahan ka bax nacay wal ninka qol kala hoow nacay wal ninka la oo hada shalom malay wal waa idaji hada doonso idaji laakiin waa ruwaayadii khaatum istid ruwaayad ma aha wal anigu u baahan tahay waxaan la yaalo khaatum kaba hadlayo khaatum kaadi wal een iyo su'aashaan raweyn ka jawaab waxa weeye dadka reer Sanaag waxay ka tirsanaayeen een qaabkan ay Soomaaliland qayb ugu tirsan yihiin Puntland ay qayb ugu tirsan yihiin runtii dhibaato weyn bay ku keentay ba sababta la raweyn maamul loogu sameeyo ee waxaan beesha caalamka lagu la dagaalamayaa beesha caalamka ee Soomaaliland bay u aqoonsanayay marka miy dulman yihiin baad leedahay oo dhibaato ku qabeen marka leedahay maya ma dulmane Soomaaliland sheegashada Soomaaliland oo ay aqoonsiga ku raadinaysaa lagu la dagaalamayaa in maamul loo sameeyo wuxuu yahay laga sameeyo maamul awood badan oo Soomaaliland la mid ah sheekada mudqana gooni goosta soo afshirmaysa oo soo xirmaysa marka faa'iida mudqana noocan maanta ay yihiin faa'iido ugu jirta baa inay qaybna xagga ka ahaadaan qaybna xagga waa fantaan u maleynaya marka qaybta maxaa wax ugu ogaad marka maxaa wax ugu jira balikaadi hadda ninka maxaa u yaga markaa wuxuu ugu jeeyay marka danihiisa aad ay u jiraan waxay ugu jiraan beesha caalamka in lagu yiraahdo laba maamul oo waaweyn baa wuxuu ka jira cid go'aysana meeshan ma lahan iyo gooni goosad iyo mad qana Soomaaliland ka go'ayna sheekada taas oo afxirmays marka maantadan sida ay tahay hadii loo daayo qayb lagu dhan ka tirsanaato qayb Soomaaliland ahaato noocaan ay maanta yihiin ay baas socoto een runtii waxay noqonaysaa sheekadii ahayd soddonkii sano ee la soo dhaafay wixii baad meeshii ka soo soconayo marka si baashas lagu joojiyo waa in maamul loo sameeyaa Soomaaliland la awoodo wuxuuyiga dhulka Ingiriiska la oran jiray waa in maamul la mid ah Soomaaliland laga sameeyaa oo aan hadhow de Puntland iyo Soomaaliland baa is hayay laakiin waxay noqonaysaa maamulka goolada laga dhisay Soomaaliland inay is hayaan xagga siyaasadda
waxaad rabtaa inaad qoladan buntland aad ka soo goysho xaggaana culaad u geliso buntland aad ka soo baxa xagga Soomaaliland ka baxa labada dhinac dab kaga soo shidid iyaga laftooda maya anagu dab waxaan ku shideyna male anaga oo dhisaynaba idinku dabka ka daaya ayuu waan isdifaacay ana de wax dab oo xagga buntland kaga imaanayo malaha marka xaggana maantaba wax wanaaga ma dhexyaal mowqifka والله ماشي حق الله يسلع عيالي ويلا قبو تبدو لان باكتر إساء أو عشورتي بعيساء أو لنع واسومان لانتو دادكي واشقالة وكمت لبكو مقامان لبدو دو لنع شلو مرايو سلطان بيس فكر كاوا يستقل بلان مقبطو بلان ما أقلعيني كاب قضو خاتمة ونيو رونت عدان كالو وقوني لكن بلان مقبطو فكر كادي مايا رونت عدان كالو سومان لان وانا لك وينو بقات كاتيك بلان لولا قولو مارك تي سولي السناك شاني طوان كسان ورصورنا في وينو قات كاتي مركز سانت كان لغر يابو محايا لي إذا مو وضا وحي مادين قرو متغانا غر كذا ilaahay haddana sanaagna caasimadii way joogan marka in maamul loo sameeyo anaga badbaadayada ku jirtaba oo waxa weeyaan oo maro bayna Soomaaliland isqabsano ma u baahnin maamul lamida oo la awooda oo qoray boos sidii budlaan ku hadlay maaya eeg horta maaha eeg horta inaad dadka budlaan way daawanayaan hoosba joogan raygaasna kulama aaminsana in budlaan ay goynayso iyadu oo ay budlaan diyaar u tahay inay beesha warsan gelin gaar u goyso oo taado dhulbahantaha raaca oo intii nala goosto dhulbahanta israaca meesha doontaan iskala dhaca meeshan waa siyaasado bulan islama amaahiyo dowladina ma ogolaa dowlad kale kusoo kordhiya maamul kale kusoo kordha waana caqabada kale imanaya adigu kolayna dhulbahantaaba tahay halkan adigu aad raadinayso oo aad leedahay xaggan ka soo saaraya sidana dowlad loogu sameynaya ma waxay iyagu sameysan waayeen iyaga oo Soomaaliba dee ugu maxaan ku dhahdaayay dadka ugu qadiisan oo ma ugu sandalada dheer ay ka mid yihiin waxay sameysan kari waayeen baa doona adigu inaad u sameysid mise dana iyagu arki waayeen baa doonaysaa inaad adigu aragto tahay tana ku dana aniga ay weydiisan malaynaya ha anu horta baan timiye laakiin de Puntland la sheegayo inuu waa lagu mideysan yahay dadka reer Puntland ku midoobay baa waxay rabaan inay si wada jiro yaa taamaga yaa taadu oo ma jirtaan baa yaa ma jirtaan ka tahay de aw ma jirtaan haddu kala saaraysaa idinku inuu cidda tiin baynaa weydiinay ama hadaa mi sheegay Cumar Xamuud baara ma doonta hadaysa anaga noqosay anagu hadaysa noqosay inaan ka baxi karaa laakiin de Puntland baad ka hadlaysaan aniguna waxa leedahay kaba hadli kartaa maxay tahay nooca ma eeg horta maaha eeg horta Puntland eeg horta maaha in de waxaan ahayn aad tidhaahdid waan ahay oo kaasaan ahay waayo Puntland haddii ay maamul u sameynayso de dhulkeedu kuma soo faragelisayna iyadaaba gacanta ku haysama ayaa ma ku leeyahay Puntland baa gacanta ku haysa doorashooyin baa ka dhaca doorasho xor iyo xalaal ka dhaca dadka codaynaya maayaradii wixiiba dad wada degan oo caadi u degan oo shaqaale ah oo dowladdu u shaqeeya oo qaarkood xagga kale u shaqeynaya ayaa leedahay ana isku dubaridayo waxaan laabaya yaa anaga aba doonaynaba ilaa aw ku Soomaaliland ba joogtay qayb kamida ee korta anay ugu badisay oo mucaaradka Puntland shalo maray waa mucaaradka Puntland ma qoliyey meelaha cararay baa iyo isagu dhulay waa qoliyey tuushka cararay ee maleeyaa dabka iga dhacayay ba hadda qaysiyeen sida baadhayeen war horta inaad mid baa jirta horta inaad horta SSC horta sidaa sharciyaha marka loo hadlay horta inaad dadku wax loo baahay markii
سي مركي لا يرادو مقال المدحدة ولا سعنود قبل وحوي سور ولا سعنود لا سعنود اس سي با وحوي قعنت كويسة مركي وحوي قبل كسران ليادو عاصمة ديس وعرقابو سمال لابا قعنت كويسة موقتي أدوك مركي دي شرع اللي قحل يوم موقتي قفك بلالك دي مقال المدحدة مركي أدوك حكوتيت دي مو وح معاملي هذا شر مركي سمال لان حكومي سي لا سعنود دي بو هو دك حدن يو تاريخ يو بو هو من دك كبل هين سوما لا سعرو ما ما دام ما ما حكوميس بدل شال مركه ما ما حكوميس لا سعرو دي مقالو كد كبل هين مركه سيده با دي نمكا اس سي ما انت ما دام اي هيستا مقال مدخدي هيستان غوبل كسول دوله ساسي كو يينو مقال مدخدي بي هيستان ايغي با حكومه لكن سي ورسغل مركه لي ما دغموي مركه لي غوبل كسرا هوست يماده لا يراد دي و بدل ما كتلسا لكن سي مقال مدخدي سومن لا با كتلسا واسا شرعي قادو حقيقه موقت ماشي ادو كل مهمدن واخ ولبا واخا وا مقاله مدح مقاله مدح يا هيستا مقاله مدح مركي ادو كشرعي مركو لو هادليو دي عار مركو نقطو شرعي لو هادليو مقاله مدح قوفكا كتليا ايا واخ وي مقاله اي ككلنا مقاله مدح هوسي بادان مقاله مدح هذا است دغمو وحكومه سبينسو غوبلكي يا كتليا غوبلكي هذا عينو واخ ما دام هذا واخ وي لاس عانود سمال اس اس سي كتلنسو ده واخ ما لا اسمين مس واخ وي ان واخ ما على ما سمينسو موقتي عينو سمال كتلسا ان واخ وي غوبل كسراغ حتا ده واخ ما على ما سمينسو دغمي با بودلان حتا بودلان ما كتلسا لكن سي مغالما حي سمال ما كتلسا واخ ما على ما سمينسو قفكو مغال مهمد واخ وي حدا مبي شيغيره دورر كتا بي با شيغسا مغال كستا مغالما حبيلدا حدا دورر كتا دي بي ما شيغسا دي واخ غوا بين مهمدو وا مقال ما لكن انا سؤال مكاوديا سؤال مكاوديا مقال قال كعيل يراه لو مامول با كتليا او قلمودنا واخا وي مقال اي اوتاي بودلان مقال اي اوتاي وانا مقال ما دخي غوبل كمودو ما حد ديديا لا عير قابل سا لغا ديغو او سيركاو كعيل لو مامول لغا ديغو تا واحد ديديا اير ما جيرا لكن سي ددكي دغرابا ان اير او غرين او هو وي وخربان ددكي دغرابا هادا كو عير قابو دغرو ورسغليغا ما اخر با ولولنيا iyana waxa weeye Soomaaliland dadkoodi TikTok ku TikTok jooga waxay oolanayaan waxa weeye maakhir baan ay ku leeyahay dadkoodi ceer gaaba degaraana waxa loo oolanayaa Soomaaliland baa loo oolanayaa marka isba qabaneeso ceer gaaba dadkiisi degaraa waxay oolanayaan waxa weeye Soomaaliland TikTok ina waxa weeye ki u joogana waxa oolanayaa waxa weeye maakhir marka bal is waafajaa adigu bal sidee isku qabtaa adigu ceer gaaba tahay Soomaaliland okay halka halka kalmadiiran ka jiraado halka inaad laakiin aad ugu dambayn ku bixirto inaad laba inaad afar dhinac ahaato qaybna kullaan ahaato dhinaca siyaasadda taas kugu duudid maxaa dhimo soo gaareen siyaasadda hal dhinac taas kugu duudid aniga waxaan baa ku leeyahay budlaana waanahay ma taqaanaa ilaa iyo misaad ku jiraysaa marka ilaa iyo dhigayso anuu waxaan aniga reed budlaana ku darsaday xildhibaana kula wasiir kula budlaan baanahay laakiin say ilaa muhiimadu ma aha ma tiraa kuraa ma akhir baarahay no waxa weey wax qadeeda ma aha ma akhir magaalada madaxdu waxa weey ma akhir hadii la dhiso ceer gaab inoo ceer gaab Soomaaliland ba ka talisa ma noqonaysa marka ilaa maanta ku kula doodo ma akhir baarahay weenana aba kuraa budlaan baan ama Soomaaliland baan anigu in waxaan budlaan dara oo budlaan wax kule macna aqli waxa weey muhiimad kubo ku dhinayso day ninka hada warta gari maanta la asqariyo baran iyo dhahar baan xukumaano magaalada madaxda xagga lagu xukumaa dhulkan weena su'aashan kaliya uu ku jawaabo ceer gaab soo baxay ceer gaab soo baxay meebadu waa ta moqtay arriga kan baa qoraya ayaa laga xukumaa la socod ee si baxay wada hadlaye kan meebadu waa laadin sheesdi maxaa ka dhigay dunida oo ka baxay dunida inaan nimanka ka hadlaan hadalkooda ku shaqdanayo in kale yiraahdo libaaxow walaal waa fahmay in hadalkaaga niyo horta muhiimadu waxa weyn horta waa rabitaanka shacabka dadka binaaadamka iyo meesha degan community-ga ayaga rabitaankooda horta iska leh afna ma khasbi karo rabitaankooda meesha ay rabaan oo waliba elite-ka dadka ah ee dadka hoggaamiya ee cuqaasha iyo ganacsatada iyo siyaasiyiintu ay ma shuruudaha waxa la booqda sharciyan day magaalada madaxa ay ku dhameeyay magaalada ayaa xukuma waa dhimmala walaal dhimmalahan een dadka elite-kaay horta oo deegaanka ku nool community-gaasi horta waxa ay rabaan ba horta shaqeynaya cidna ma afduubi karto cidna ma khasbi karto een ayagu dantooda ayaga yaqaana markana waxa dantooda wata ee waxaan dhisaya ee ma akhir waa waxa la yiraahdo waa gobol lama gacood waa horay jireen sax laakiin system baa markan in wax loo bedelo
سيستم كالو بدليه و سيستم كاسس هذا كدسان بالغدرية هدي لحد إن شاء الله قريب بيكون غنيا إن شاء الله وقريب سجدي وحاس هل كاسبان استيقظ الصبح خاص من مشروع أي جانا ربع أو إليت كودي ربع مركا مقالة دان ولا ولد دقيني عرقابه ومقالة صومالية ولا ولد دقيني هاي دتك أيضا تبتها ودقيني هين با عدي وحويا لبي استيدين غنكرتها سيدا قال كعيبة أي تاي بي أنه غنكرتها أيضا دقال ترن حمان ترن نول بدن عسا عالن كسي النظام كسي عشور تسكا خامل إلا جيسو مركا ووحف أنا أتكين ولا مقرد غيسن كا نمكن نركو ويدقيني هين دعامدودي دقيه بولن بولن شو جا بولن يسوع حكا بوكاي من سومالا بوكان قنايا لنا كحد إني مشرتو لما والبا التسوماليا وكاي بجليا إن سبب تكينيسة إن اللي يلا هذا صقل خاتمه والباب خاتمه كصقل معناها واحد تاسد تهدد كورولينيا وخاتمه دم يستير ماينه كهاي ونلا صقلة ekata en dadkan deegaamadooda buldam weeyaan oo debuldam ay kamid yihiin en waxa qabaday buldam iyo Soomaaliland labadaba isku hayaan labada dhinacba iyaga ma jirto en waxa er go'anka ah en dhanaba u dhaqaaqi kareen waa khaatumo waxa belief kareenaysa oo la soo gala hadda iyo xitaa halka istaagaan oo ay go'aano bado iyo xeebo iyo dhulba waalay wadan istibiri karaya oo xeebo iyo bado iyo buurahooda iyo waxay kala shuban iyo waxay kala sheelan way helayaan ee aqabada waxa aan iyadu dhinacna u socon karin ee taagan waa khatumo waayo iyo hadda doonanta soo gaambay Soomaaliland soo wada gali kara hadda doonanta wada gaambay Puntland wada gali kara hadda doon bixiye ka soo noqon karaan Soomaaliland soo gali kara en laakiin taqabada oo dhana u soconayn ee leh na soo raaca oo deena la fiixa waa khatumo haqiiqada marka pointiga uu yahay shalo marad marka pointiga uu wuxuu yahay khatumo wax kale oo riisana iyadu ma hayso miya oo kale بدل لما دو دو كالتو صالها ما هذا الكاو حنوله هذا الكاو حيري كرات كايري صومالي هدينا لما يرسطو لول بدن باتشرة ونقلي دونه مركبوك اسمي إثيوبيا ما بدن با حكي نقول يعني سؤال هاس بل إذا كان نويدين يعني وسؤال في عمو يعني شلو مرو بلين بيجينا كله وقتين بلين بيجينا وحا إلينا هدي أي بتني سعون ويدمه ما هو سؤال في عن وين إن وحده كله أنا سوي درسنا هاي وان ماركت أيديا إيو مارسيا وح ون الصورة قال كران إن نيوارت نقول كاني وحال وهم جعاب يصير ديسبيوت إيري وحال دارت إن ديسبيوت إيري أنت لقوم جعاب يصير وسولي السنة ونقول أي سياسة أما سيستمه دين على دين على تليانة ويهاي oo Puntland kasoo jirta dhinaca dhinaca Ingiriiska iyo haya Soomaaliland iyo burcaya Hargeysa ay kamid yihiin aha ay maarif isku haysteen oo laba qaab isku haysteen qolana dhul ahaan bay wax leeyahay dhulkaani waa dhulki Ingiriiska xuduuda waxay tartaa yoocada qolana waxay lahaayeen dhulkaani waa dhul in isir oo dadba iska leeyahay ku beeray ayagaana iska la go'aankooda dispute horta halkaas ba sabay dispute kan waxa wax galiyay anaga ma Soomaaliland ma galiso, Puntland ma galiso, Soomaaliland ma galiso. Qolada la yiraahdaa beesha caalamka galisay oo tiri waa dhul lagu maransan yahay. In magacaasi dispute hawada ka baxo, waxa kaliya ay u soo ay oga bixi kara waa in halkaasii system shaqeeya awood leh ee dadkaas deegaankaasi degan ay leeyihiin oo gacantooda ku jira oo ka sameysmo. Haddana waa ka dhismay. Boqolkiiba dadka waxa wayan in 70 waa dhismay. Sadka dhimanna waa dhismaya waana dad meesha wada dhashay dispute kaasna ku wada jiray dhibaatooyinka saameysay dibdhacna ku sameysay maanta raba ayahooda inay ka tashadaan aan rabin Hargeysa in wax looga soo yeeriyo garowna wax looga soo yeeriyo
labada buu arka dad ehela ay darisihiin intaasihiin okay boqolkiiba tabaat ma tabaa wax dhismay halkay wax ka dhismeen waxay ka dhismeen SSC dhinaceeda way ka dhismeen boqolkiiba 98 waa ka dhismeen dhinacan maakhir waxba dhiman inta yartaa dhimanna waa la wada fariisan way dhamaan walaal dee waxay ka dhismeen systemkii maamul baa u dhismay awl dadkan bal deegaanka way deganaayeen maamulku halkuu ka shaqeeyaa aaladda maamul baa dhismay waa maamulka marna Jabuuti looga yeelayo laga casumayo marna Muqdisho laga casumayo marna waxa weeyaan Soomaaliya tagaya waa maamulka weeyaan waa dad oo beesha caalamka la kulmaya weeyaan system ahaan dad meelaha iska wareegaya ma yidhi horta adee waxna waa xaqiiqda jirta waxna waa qofku wuxuu jecel yahay xaqiiqda jirta waxay tahay deegaanka maanta gacanta waxa ku haya system la yiraahdo Khatuma State ama hal la jeclaado ama hal la nibcaado ninka maanta ka degaya deegaankaasi permission wuxuu ka rabaa ma aan ku dhameeyo permission iyo ogolaansho wuxuu ka rabaa systemka meeshaas ka tilmaamaya maanta buu ka rabaa ama United Nations ha ahaado ama Mareykan ha ahaado ama Puntland iyo Somaliland ha ahaadaan qofkii raba mas'uul inuu maanta tago deegaankaasi ayagu leeyahay ma iman kara sida maanta Hargeysa permission qofka rabaa ee loogu weydinayo maamulka Hargeysa deegaanada sheeg waa deegaanade waa SSC Khatuma Khatuma gobolka gobolka Sool sax illa Sanaag illa Sanaag tuurooyin hoostaga bay wada leedahay intaas gaca ciidankeedii iyo nidaamkeeda gacanta ku haya inta dadul bahanta dego u dhe absolutely kama soo qaad baday inta dul bahanta dego maanta cidda maanta tagaysa amar kooda ku tagaya waa inta kaliya walaal ee korta inta dul bahanta dego tuulooyinka dul bahanta dego iyo gobolka gobolkeen qoran magaalada Laascaanood iyo magaalada madaxdooda waa Laascaanood inta kala dhulka way iska tuulo tuulooyinka okay en isku ma haysano Khatuma iyo waxa isku ma haysano oo de khareer